salaadinta gobolka awdal qaar ka mid ah ayaa maanta waxa ay soo saareen baaq aad u adag oo digniinkaasi ay u jeedinayaan xukuumadda Soomaaliland salaadinta ayaa waxa ay digniintan soo saareen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in general maxamed xuroon oo ah taliyaha ciidamada ee gobolada awdal iyo sal laga qaaday xilkii salaadinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa ugu horeeyay oo ka mid ahaa suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowr waxaan yiri waxa soo baxday arin aan cid u daba taagan jirin ayaa ka soo baxday oo magaraysay aan dhibaato meesha ka dhacay madanka meesha ka soo degay cid hormuud ka ahayd oo waday aan jirin gobol walaalada walaal dawladda ay wadaan jirin laakiin sabab lagu soo codo dhacday ka adduunyada maanta ka dhacday ka mid ah waxaan ognahay inta ninka sharaka ciidamada kala ilaayeen taani iyo ninka Soomaaliland oo qaabilsan maxamed xuruun oo xeebaha u qaabilsan galbeedka in aan magaraysay la isku geeyay hawshan la dhameystiray inay wada shaqeeyaan la filayay baan waxa kale oo ogaanay maanta oo xal inoo soo baxday in maxamed xuruun oo aan wax badan tabanaynay in haddana bedel degdeg lagu sameeyay baan ognahay waxaan ognahay tali qaybeedada sanad noo soo sheegay maanta tali qaybeedada cusub ee gobolada Seelal iyo Awdal in la daba socon ognahay in la bedelo la doonay waxaan ognahay madax kale madax badan oo kale oo gobolka degmooyinka oo gobolada in la bedelo in la doonayo baan ognahay afar gal cadwey waxaan gobolada gobolada halmi noqdaa gobolada gobolada halmi noqdaa waxbaan tabanaynaa waxbaan arkaynaa saamiyada sida u dhaceen baan arkaynaa ma mutu aan liqi karayna ma soomaalidu waxay ula jirtay qaybiyaa qada qaybiyaa qaatay maanta kii qaybinayay baa qaatay shalay haddaan anagu qaybinaynay oon qaybiyaalahayn oon waddanka madaxweyne anagu ka ahayn shalayna qaybi oon qaybinay oon qadnay maanta kii qaybiyay baa qaatay ka wada hadalnaan doonayna inaynu iskaga tagnaanu doonayna haddii la naxaliilsiin waayo oo marba mawjadna nagu soo furo oo marba ducli naga soo duulo oo marba dhinacna naga waxeeyo dee waxa weeyey waxaan arkaynaa mashquulin baanu arkayna anagu ilaanu mashquulin ayaanu arkayna in waxaan doonayna in caruurta iyo dumarka iyo ubadka laga saarayna waa kanaa waa kanaa in la doonayo mudaharaadka iyo buuqooga iyo qayladooda inay rag wadaan oo ka dambeeyaan baan waa kanaa anagu waa ruuxaan leenahay waddanka waa la wada leeyahay waddankan waa la wada leeyahay xukunka waa la wada leeyahay taladiisa waa la wada leeyahay haddii inuu la doortay intayada mas-uuliyiinta ee gudaha joogta salaadiinta iyo uqaasha iyo dhargaradkii culimmadana waan la leenahay talada waddanka maaha ninka codka loogu reebo talada waddanka keligii maayo han isdhegaysanno han ismaqallo han is aranno han is indha buuxinno ha laga joog intaa beddelan aragay midna raalka mina maatano midna raalka mina waxaan codsanayna oon ixtiraam oo codsanayna in goboladaas gobolada kale la mid noqdaan inay la mid noqdaan inaana nagu mashquulin anagoo qatay inaana nagu mashquulinin u korba dhinacla naga soo wariya nagu mashquulinin baan ka codsanayna waxnaga go-aana inaanu tignaanu doonayna wixii dhiman ee ka dhiman in aanu kala xir xukuumadda kala xirno haddayse nahaleelsiin weydo waa iyada hadday nahaleelsiin weydo oo inagu mashquulisan in ninka aargoosanaya oo inagu mashquulisan mashruucyo kale waa iyada annaga maaha waa iyada annaga maaha aan maanta halkaa usoo fadhiisan kulankaa degdega u qabanno oon fariinta gudbinno inaanu gudbinno inaan u sheegno xukuumadda cusub ee madaxweyne siraay maxamed axmed siraay u madaxda ka yahay u madaxweyne kuleen ka yahay cabdiraxmaan siraay ka yahay iyo wasiiradeeda iyo goleega fulinta waxaan leenahay dib ha la noogu dhigo ha laga wada hadlo
هلا نود دشو بدل هذا ما أنت داعية وما أرنا بدل أنا وجدا أرنا وما أرنا بدل وجدا أرنا وجدا أنا ممكن بدل وأنا أقول لكم جدا أنا ممكن هو يرى الله لا إله هذا وحنا أركنا وحنا أركنا رالها لا إله هذا سلطان كلا يقدم بس على فما كبر حياة بدل هذا سلعة بدل ماها حكومة دي بدل ماها هنا وجد sidoo kale halkaasii ka hadlay suldaan xasan xadi baare oo isna waxa uu yiri dii toorodii qabsatay Soomaaliya barigii hore sideedii haday tahayna daa lagu wado haddii Soomaaliland la wada yahay calanka la wadaagayo calaf wixii jirada la wadaagayo waxaan leenahay توغل شري صورد عي اوضل يسل ليانا وانو احرونينا لوريني هل قد ايو وحي لاذا هاي اي حقوقنا ميس كانو فردنا رودي مانا اقولين عدادين تن فرح بضان لي اي عرقباتين تا اي عقا جوغلين تن ما اقولين وحن اسبدل كبضان فوشحون لها maalmaha la soo sheegayna ma ogolin una qaadan mayno kuna aamusin mayno waxaan leenahay adduunku ha ogaado inaan ka xunnahay sida maanta wax loo wado annagoo saamigii horeba saluugsan cagajuglayntan maalmahan socota adduunku ha ogaado inaanan u dulqaadanayn inaanan ogolayn inaanan ku aamusaynin hal loo ogaadaan leenahay gudaha iyo dibaddaba ha lagu ogaado maamulku ha ogaado waxaa dib ha uga noqdo ama ha laga fiirsado dama meli ha laga noqdaan leenahay ha laga noqdo ha laga noqdaan leenahay waxaan u qaadan karno maaha wax wixii tashkii shalay aan dejinay aan qaboojinay ku ka waxaa sidoo kale ka hadlay suldaan cabdiraxmaan ibraahim jaamac samatar isna markaasi waxa uu yiri oo fooleye oo la damcay in raggii ciidamada qaranka hogaaminayay hadday gobolkii tahay hadday ciidamada xaabta tahay haddii ay tahay taliyaashii qaybta in la leeyahay dhammaantoodba waa laga qaaday xilalkii oo xilalkii baa laga qaaday ama meelo kale loo wareejiyey arrinkaas oo aanu aragno run ahaantii aanu arkano annagu waanaanu arkeen in bedelaad caadi ay tahay ee aanu aragno inay tahay arrin lagu kicinayo dadweynaha ujeedooyin gaarana laga leeyay horan aan uga sii dignay horan aan uga hadalnay inana arrimaha saas oo kale aanay dhicin waanu arki jirnay dhacdo dhacda oo Soomaaliland ka dhacda wayna jiri jirtay halkeedu baa lagu hadli jiray laakiin tan maanta farasiyada ayaa ku jira oo aanu arkaynaa inay farasiyada ku jiraan ee looguna talagalay in dadweynaha la kiciyo in maaragtay kacdoon kale ayaa laga wadaa meesha run ahaantii haddaanu nahay salaadiintii ma ogolin arrimaha arrimahaasi waxaanu leenahay xukuumaddu dib ha uga noqoto dib ha uga fiirsato wixii keenaya anagu waxaan ka soo horjeednaa wax la wixii dhib ku keenaya gobollada gobolka iyo gobollada kale ma ogolin waxaanu leenahay ninka dembi lagu cadeeya waa halkiisa dembigiisa ha loo qabsado raggii shalay dowladda cusubi ay soo magacowday ee gobollada loo soo magacaabay ee taliyaashii qeybee loo soo magacaabay in haddana maanta la yidhaahdo waa ka noqo waxaan u aragnaa annagu faragelin qaawan inay tahay in arrimo kale oo la wato ay tahay run ahaantii ma ogolaano dadweynahay kicinaysaa gobolkay kicinaysaa waxaanu leenahay arrimaha laga fiirsado wafdigii soo maray ee xaqiiqa raadisiina waanu aragnay warbixintoodiina waa laga dhagaystay meel kasi kasii daayay oon dhagaysanay laakiin arrimaha kale la wada waa arrimo dad kale ay ka dambeeyaan oo aan u danaynin Soomaaliland aan u danaynin iyo nabadda jirta aan u danaynin baa wada waxaanu leenahay hawsha aad iyo aad baan uga xunnahay horaan uga hadalnay talada in odayaasha la qaato weeyaan taliyihii
ciidamada galbeedka oo dhan ayaa soo xukumeeyay ku soo guntaday baheen dhacdooyin fara badan ba jirto noo ognahay oo ay ka hawlgaleen wadamada jaalalkeena ayaa qiraya marka waxaan leenahay arrimahaas waa degdeg taliyaas waa keenaysa suudaanigaani aan loo dul qaadan karin annaguna ma ogolin xukuumaddu ha ka fiirsato golayaasha iyo xukuumadda waxaan ku wargelinaa in hawsha degdeg wax looga qabto suldaan muuse cilmi dugsiye oo lagu naanayso samburad ayaa isna waxa uu yidhi soomaalidu xanuun ku dayn waayo naftu doonaya arrimahan gelin iyo gelin bay suldaanadu ka hadlayaan wax lagu si maxaa ku dhihi waxba lagama dhegaysanayo sidaa darteed waddankan ni gaar ma leh soomaalilan waan wada leenahay gobolka awdalna gobolkii hortaba maxaa kule goosiga ku dhawaaqo aha waase waxa imanka la gadaada barayo ayaa maxaa ku idhiyey alaab cusub loo jadiidinayo ayaan ka arkaynaa waxa weeyaan annagu ma jecelin in hanhadalo dhacdhaca ku hadallo amaase maxaa ku ureen degdegno gelin baase eegnay suldaanada ay hadlayeen waxba waa laga maqli waayey haddaba waxa weeye annagoo ka koroba arkayna dowladda ayaa dhinac ka rarantay in haddana inig iligii ku hadhay la siis gooyo dee waxaanu aragnaa meel ka dhac meel ka dhac baanu aragnaa weyn oo ixtiraam gobolka iyo dadka iyo odayaasha iyo uqaasha iyo mutacalimiinta midna la siiyo sidaa darteed waxaan ka midaysannahay arrimaha ah tirtirka ah ee maxaan ku dhiyay laga wado gobolka awdal iyo sal bad iyo berriba bad iyo berriba kii badaa la eriyey kii berrigaa la eriyey fugeenadii baa la eriyey waxaan arkaynaa maxaan ku dhiyay arrin diyaacnaa tirtir aanu arkaynaa sidaa darteed meeshaa waxaa ka soo degay niman maxaan ku dhiyay taana oo harayba looga wada hadlay weligoodna kama soo degin afar saacadood bayna dalka ku dhex mareen anu dad badan oo waxaan maqlaynay meelay ku jirjireen waxba kama jiraan ilaahay sa ilaa cunoo dhaafiyin kaana allah kudigo hadalkaasina unaga dhammaaday waxa weeye haddaba madaxdeedu way soo aragtay cid kastaa yaala kulmay daraar iidoo bisha toban ahayd ayay ku soo beegeen oo bisha maxaa ku dhahay bisha tobankeedi ahayd oo dharaar jimco ahayd waxay kala guurkaa laga faa'iidaystay waradiyada waxa waliba ka dhacan rag habeen ku dhex maray in maxaan ku dhahay gobolka cadaadis kugu saaraan oo haaraman oo aragnay ya iyo doodoonasho marka horeba dee wax lagu marmarsiyo odalaadan aragnaa waryaaba sidaa darteed dowladdeeda sharafta waxaan ku codsanaynaa ya in lanaga joojiyo cagajuglaynta iyo maxaan ku dhahay kicinta gobolka asalaamu calaykum waraxmatullah